السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومارك لي فيديو عصوب يا مالين كلا عصوب يا إسكسون نقشو وناكسن وولاشي نصركين نصركين ما أنتم حايدين هاي ساه نصركين وحيت رقبو بي باسوق لي أصحاب تلقب سكريم كتكو دردر يسيد نحال كاسا يعني دستوس تسي سليدي يا كريم كي أنسو يبسدو بعدي أنا كسارا سيدا حالو سو يبيي حال كاس أيين مركز كتر دراي سا ما هلاس موحان أنا قو إسكو در درين إسكو در ستت وحا قورو بكويا لا أدقو نسخرش خرين وحا لو حا قورو بكويا لا أيا تسكو در سنكرتا أو تسكو هباي سنكرتا أو تكو دقالين كرتا نفتا دا إيا دقالا هادوا حالكا وحان كسو رتي سدح ملقا عضو دمقا عدا خشب كاس دح ملقا عضو فاسلينا كريم كاكالين تسينا واشيو بدر شيو بدر شيو هاس وحان لا يهوا ببيه محاكسيا كي أتكاما هوا كو كريميا نوعية بدن بسكويت رموكتي حركة فاصلين تي بطر شيء هي أي سكو ولا قيا ولا قيا ولا قيا ترتيب آدي آدو في عم بيلهين من وضع قرنا نا فاصلين تا يا بطر شيء ها يا كريم هذا كلي يسلي ده كله وحن سكو هذا ترى يابا آد بكو ترتيب ده حنتو تكتب حساب عند ده حنتا وتكتب حسين كريم كاس وحن دقيش يا جوابين لأنه هو مرك يجوه رسين استعماله وفي عيا لا يقول سجنا ربع البدعة أيام كطري ربع البدعة أيام كطري halkaan ku tuujinaya laakiin anigoo ku darin ba ayaan yar isticmaalay yani aan maanta yar tijaabiyay masha Allah tabarakallah duhun buliyo subag buliyo masha Allah oo rartibaya jirka isaga kaliye xitaa dad marsatiin kana waa kareemkeena isla garanaynaa papaya kareem papaya lagama marbo guriyaha kama dhamaado halkaas ayaan nus culba isna ku soo shubay nuska culbada nuskeedan ku soo shubay halkaas ayaan sidix gelinay sidix gelinay sidix gelinay ilaaha baan ku dhaartay cream yaro smooth smooth creamy creamy sida marka cream shantaga ku darsano keega somo darag saaso kala soo baxaya halkaasna waan iga garsilimkii agtiina ku furaya nus culbada ayaan iyadana aanan u kala reebayn nus culbada ayaa loo kala reebayn garsilimkuna waa ahamme sheega tartiibka creamada isku dartay ugu fiican culbada nuskeedii ayaa fujistay nuskaana marka la yeed ku sameysan baan idhi halkaas aan soo dabooshay intaasan sidix gelinaya wixii kale aan ku soo dari doonana oo isla arki doona asxaabey haddii intay la soo gaadheen fiidiyooga like ta share ka subscribe ka comment igina quruxda badan la wadiiciina asxaab badan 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 oo igu soo dirtay waxaan leeyahay jasaakum allah alf khair ku soo biira channelka nasra waxaan baydu ka faa'iidi insha allah iska daawada halkan waxa weeyaan intusay waa sayti loos xilu sayti loos xilu ina tartiibkeeda iyo fitaminadeeda wadata ma sha Allah tabaarakallah saddex muqaddad ayaan iyadana ku darsaday ya saddex muqaddad ayaan iyadana ku darsaday sayti loos xilu weeyaan waa basharta lagu talagalay jirka lagu talagalay baalkaan tuujinay waa dhowr dibcood oo wiiga isna wiiga dhamaado waa saliidani vitamin E oo yalka wad garanaysiin kaasuna waa sayt kersaliim qof walba uu yaqaana ku gorari wixii lahayaba wixii lahayaa la iska sameystaa soo maaha khasab maaha nolosho halkaas waxaan ku daray saliidii ciyaalka yara beebiga ayna iyadana waxoogaa ku darsanaya ilaa saddex muqaadood iyadana masha Allah isku dhan tahay fitamiino iyo protein iyo wax ka dhiman ma jirto ya fitamiinada iyo proteinada maaha kuwa la cunayo kuwa jirka dusheeda la marinayo ay ku jiraan fitamiinada iyo proteinada sida uu ogaaday asxaabay ka u dhahay nasrakin waa taas isku darsatay jamka siisatay isku walaaqatay hooyo walba waxaan u rajaynayaa inay intay haysato ay isku walaaqato isku nidaabsato jamka siisato dhaxamaha kaga baxdo ya salaam asxaabey intaasna waa kaftan sama garto way tusay waxa lay exod soo baxay kareemka markaan ku dareena keega alla yaa cunaba ay haysa yaa cuna ayay haysa ay di walaaqay waxa lay yaa cuna laakiin waan ka soomana oo yar leef lahay waan ka soomana bergan yara saxaabe cidi bal gersalimka cun jirtay halay soo sheego sonkorba ku jirtay gersalimka ciyaalka cun jiray soomaaliya bergay wala ka qaran jiray meel dheer ba laga saari jiray ya marka yaa cuna baan lay waaba creamy bahal ku yahay ya intaasna waa kaftana saxaabe in isku soo ducayno daaiman caawa jimca soo galay fiidiyogan markuu di soo galay waa habeen jimca soo galayo aynu ku salina rasuulkeena sallallahu calayhi wasalam salaga nabiga aynu badsanno suuratu kaaf aynu akhrino aynu xagga ilaahay u jeesano asxaabey inta haddeed la soo gaadheen dawdikaas fiidiyooga meel dheer gaarsiiya waalidiinteennu waa jimcee u duceeya inuu ilaahay u naxariisto waalidiinteedu ugu horeyso intii waalidiintoodu ka dhimatay ee anigu ugu horeeya baan u jeedaa ilaahay ha u naxariisto inta waalidiintoodu u nooshana cimri dheer caafimaad qab iyo cibaado taama ilaahay ha u siiyo
وولاش نصركين أيدي جيتكيسا في أمان الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت نسكس ونقول إنه فيديو ولا ميدا كريم كنا ساسوينا صباحي وحن كل شبته حتى عاجدي رض نضيف صدي وكريم ماضي حكى لما رأي كل شبته وحل مدابا قص قص كيسا مالي شيء كترتي أيوة أيك هذا يعني دي يا وحل لبش هذا تسكت تسير قص قص بالله هذا وح لكن وايتيرو كمتيرو وكريمة وده عادي يكون وكريمة ده سلو ده جرينا هنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.